بسم الله وما سنتهين إذا عدا راديو شبيل إي تي فيجا إن هدي عن رايقي كديبتو قضب كأه إن باش عالم كا أي كجر نسنت كان لما تكتا إن دغلق يكوكب جرت الميزانية دي صوماليا إن أنا وحنا سلاي هاي ما دام دلك صومالي أو يهي دل سوك بنايو وباهناي إن لقرب غبتو الله عاوي وباهناي حدنا إن باش عالم كا يقولوا واغذي إن الحياة كجر نسنت كان لما تكتا ميزانية دي أنا وحنا سلاي هاي بيسع بلا لو قدر كان dadk soomaaliyeed inay is caawiyaan dawladdu ay garab istaagaan meeshii awl laga bixin jiray 100kiiba een 70tan ashurta laga bixin jiray een 100kiiba 80tan ama 100kiiba laga dhigo oo dadka ay isku tashtaan oo in qof bil aadan ma oo maxay ahaato awl wax ku siin jiray hadii uu kuraa wuxuu ka jarnaayaa haddii waxa way sidii arta daawaysa ka badan misaal yeela in marka een dawladdu iyo shacabku dib isku laabtaan oo beesha caalamka la tuso in laga baarmo hadii marka een la yiraahdo beesha caalamka wax naga jiratay dawladdu ma shaqeyn karto wax walba istaaga la yiraahdana taas waxaan u maleynaa in maxay ahaato aan ka hareyno dadka qeyrkeena aan ka hareyno marka inaan isku tashano oo dawladdu aan garab istaagno oo anaga dhaqaaleheena yar aan maareyno canshuurta een sida ma aragtay kasoo xaroto biriga iyo badda kasoo xaroto si sax ah loo maareeyo oo dawladda برنامج هذا أي وضع أو سلح ساب تنكا أو محيا تم سماش أي حوجسو إن عشورة هني مقدش بس على قد جينا لسكو حرو ما مل قبل ديا ذا إيو محيا دول لسكو حرمان أو ضد تشتي أو هر قبل إيو هر استيت إيو هر فدرال وحي وسكو درس عن غن تصل وجود بكرس يعني دغ بيعيش عالم كا هذا كل يبقى إن بدأ عرفت أقولون دلالة أنا وحنا ضد شعبة إن دول ده إذا لقرب إن محيا تحل كاس اللي إمادو waxyaabihii keenay in soomaaliya oo 20 sano ama 30 sano ama 35 sano ka badan daqli la siin jiray in maanta laga hakiyo ama laga reebto waxyaabaha sababay in dawladdu ayda ka shaqeyso oo hadii maxay ahaato beesha caalamka isku muda raacsan sida aniga maxay aan aaminsanahay in soomaaliya daqliga dhan laga wada jarto dawladdu ku taageersanaa jiro oo maxay ahaato daqliga inaan jarin ogol dawladaha qaar oo hadda maxay ahaato laga yaabo inay jirtaan lala macaamilo oo wixii sababay waxaan waxa keeni kara inay xisaab xumo tahay waxa keeni kara in musuqmaasuq la arkay waxyaabo badan oo dawladda ka shaqeyn kartaa jirta sida arrimaha dibadda oo kale taas asli ahaan aniga oo ah magacayga Yaxye Maxamed Faarax kana tirsan gaadiidleyda bajaajleyda waa su'aashaas waa su'aal wanaagsan oo dii weydiisay waxaan su'aashaas uga jawaabayaa 107% ayaa ka dhiman waxayna ka keenaysaa midaynta canshuuraha iyo iyadoo dowladnimada si wanaagsan looga shaqeeyo annaga waddanka dhaqaalaha naga soo gala beeraha naga soo gala karuunka naga soo gala haddii intaas iyo talada ilaahay aan is saarano waa ka maarmayna gaalada haddii ilaahay insha allah haddii sistemka la saxo oo sida ay waxyihiin wax lagu raadiyo waa ka imaanaysaa ani ahaantay waxaa leeyahay dhaqaalaha dowladdu waxay ka diyaarin kartaa waddankeeda sababtoo ah waxaa leenahay khayraad badan oo ka soo xarooda dhanka badda dhanka maxaa la dhahaya beeraha dhanka shacabkeena oo waddanka dhexdiisa ah waxaa dhihi lahaa khayraadkeeda ka faa'iidaysato shacabkan waxaa dhihi lahaa dowlad walba shacabkiisa garab istaago dhisto waxaa dhihi lahaa shacabkeena dowladda hal yacni garabkeeda hal istaago oo yacni wax allaale waxay kaga baahan tahay miisaaniyadankiina la garab istaagaan dhihi lahaa dowladdu waxaa dhihi lahaa ka faa'iidaysato khayraadka waddankeena ku jiro haddii khayraadkeeda waddankeeda ku jira ay soo saarato oo shacabkeena ay taakuleeyaan oo shacabkeena ay waddankooda garab istaagaan wallaahi way soo saaran kartaa aaminsanaa way ka maaran kartaa aaminsanaa dowladdaas dowladdaas lacagta siinayaan way ka maarantaa aaminsanaa dakhliga waddankeeda ku jira hadday amar u taabashaysato ay soo saarato dhaqaale kale oo dowladdu shisheeyo ay siiso yacni oo ay ku sheegataaba jirinba markaas waa wax walba ka maarmaysaa oo wax badan uu ka bedeli karaa musuqmaasuqa sababtoo ah musuqmaasuq xooggiisa badanaa wuxuu nooga imaadaa lacagaha oo maxaalaha dakhliga xawliga oo naga soo galaya wadamada shisheeye waxaa waaye musuqmaasuq dhankaasoo nooga imaadaa xooggiisa ma fahanta laakiin haddii la dhaho dhaqaalihii waddankaas waa laga maarmaya dhaqaalaha waddankeena usoo jeesanayna haddii la dhaho musuqmaasuq dhan inuu go'aya aaminsanaan marka waxaa dhihi lahaa dowladda dakhliga waddankeeda ku jiro waxaa waa ilaahay nimcana siiyey barwaaqo soornaanahay dakhligiisaa kusoo saaran lee falkeeda ha gashaa aa dhihi lahaa dowladda